وعن رجين يين النقطة محاضرة دي سكالات وان سكودة يين انكو قبينه درسك كان وحين تشوقني عندما دي مسلمين توسوق دبي ويمدلك فلسطين وحانوا استعمال القطس خطة اما خطة الي وكوع صبتهاي قاب دقالات في وقت قاسي سعودي وحو استعمالين وقيت قيش كاما عيدا كي سو سمايا مقدمة اما كوح هره او كفق عيدا وينها مسلمين ته كوح راسي وحو قدقى كوح بضن اول طلايع دا اما مقدمة دا عيدا كو ضد يربيه هانشرين وحو قدقى عيدا اهدو ترى بضن islamarka cidii ay la kulmaan waxa ay u qaadanaysaa in ciidankii oo dhami kan yahay oo waxba ka dambeynin ciidanka koowaad wuxuu dhiibay markaasi ciidamadii masar waqtiga joogay qaaidkii ugu caansanaa ninkii bibras la yiraahdo oo ah markaa qaaid muxannaka dagaaladii qudus lagu xoreynayo hore ka qayb galay iyo kuwii crusadeska la iskaga celinayayba yaani nin tobanaan sannadood dagaalku soo jiraya wadamarka falastiin wuxuu soo galay baa la yidhaahdaa july 26 kun 2016 miilaadiga waqti ku beegan xuduudda markuu kasoo tallaabay waxaa kasoo daba tallaabay isnoo ciidan weynihii muslimiinta wata qutus oo ah madaxweynihii mamlakada muslimiinta ah isagaa wata ciidamada laftoodii oo isna hogaaminaya sidii la filayey tataarkii markii ay la kulmeen meesha ghazan la yidhaahdo tataar baa haystay laakiin xaamiyo yar muslimiinta inta laga adkaaday baa meel walba koox yar la dhigaa kooxdaasaa ka saliso aan ciidana ku dhicin ciidankan muslimiinta ee soo tallaabay laakiin waxay u qaateen inuu yahay intan babris wato oo qura inaan ciidan kale ka dambaynin cusub runtii babris laakiin nin qaa'id oo muxanak u ahaa kooxdii qaza joogtay fii khilaali suwaycaatin buu iyaga ku kacay waa ka takhallusay awal nasr ghazu qabsaday waxaa soo noolaadatay yidhi diilo cusub oo sheegaysa muslim baa wax jabin karaa waayo muddo afartan sano ku dhadhow muslim sii ordaya mooyaane muslim soo socda lama arag marka kan ghaza boo qabsaday kadib waxaa ka soo daba tallaabay ciidan weynihii muslimiinta oo qutus hogaaminayo waqooyiga falastiin bay usoo kaceen magaaladan casqalaan la yidhaahday yimaadeen yaava ayay sii tallaabeen tolkaran bay dhinaca galbeed ka mareen xayfa ayay mareen caka ayay tageen caka waa imaaradii ugu xooganayd ee masiixiyiintu markaa haysteen ee uu heshiisyada hore ula galay mar labaad buu heshiisyadii cusboonaysiiyey ciidamo u diray iyo dad waa la wada hadlay way soo noqdeen ciidamadiisii qaar ka mid ah waxay u sheegeen caki maanta sidii waayadii hore uma xoogane ma ku kicinaa qutus wuxuu yidhi naxnu laa nukhuuna alcuhuud ballamada ma burino ballan baanu la galay haddaana iyagu burin ballanka ma burinayo sidii ballanka uu hore ula galay ayuu kula heshiiyey dabeetana waa ka soo tallaaba warkii wuxuu soo gaadhay katbuqa nuweyn ninkii la odhan jiray katbuqa waa ninka haysta markaa ciidamada shaam degan ee mongolianiska ah
waxaanu isagu qaatay diinta kristanka oo waa kristan marka kale. markuu maqlay ciidamadaadii Gaza joogay waa la jabiyey, waabu cadhooday. dabeetana wuxuu isugu yeedhay madaxdii, madaxda u imanaysa waxa ka mid ah Al-Ashraf Al-Ayyubi, kii Xamas haystay. wuu la shiray, go-aan baa la qaatay in la socdo. koonfurta Lebnaan buu soo dhaqaaqay, waqooyiga Falastiin buu soo galay, nahru Urdun buu ka soo tallaabay, Al-Jaliil Sharqiya buu yimi. qutusna warkii ciidamadiisa sirdoonkii waa soo gaadhsiiyeen. waxaa loo sheegay inuu ninkii halkaa marayo. qutus wuxuu go-aan qaatay inuu ka horeeyo si goobta dagaalka uu ka dhici doono isagu uu go'aamiyo. wuu ka soo horguuray madiinatu Naasira buu soo dhaafay. wuxuu yimi meesha loo yaqaano Caynu Jaaluud. Caynu Jaaluud dhul ahaan waa meel bannaan oo waasica, oo buuro yari hareeraha kaga soo wareegsan yihiin, oo hal albaab oo qudho laga gala leh, oo buuraha dushooduna kayn ay tahay. marka waa bannaan, hareeraha ka xidhan, oo buuro iyo kayn dul saaran ay hareeraha kaga xigan yihiin, xagga waqooyina ka bannaan. wuxuu qaatay markaasi go-aan ah waa mowqica goobtan inuu dagaalku ka dhaco. goobtani waxaa la yidhahdaa mawaaqic taariikhiya u dhowday Xatiin, tii uu jabiyey Crusaders-ka sheekhii loodhan jiray Salaaxuddiin Al-Ayyub, 65 kilometer bay u jirtaa. waaqacadii saxaabadu gashay ee Yarmuukna 60 kilometer bay dhanka galbeed ka xigtaa. waa meesha bannaan ee noocaasiya. ciidankiisa qaab buu saleeyey ah, muqadamadii uu watay Bebrus iyo ciidankiisa dhammaantood wuu qariyey. waxaa lagu qariyey kaymahan ku wareegsan buuraleyda tan, saaxadii dhexana waa bannaan tahay. ciidamadii ay wateen tataarku markii ay soo gaadheen afkii hore ee meesha ayaa waxaa amar la siiyey oo ciidamadii halkaa marayaan. dhanka kale markaynu dib ugu noqonno tataarka, dowladdii weynayda tataarka waxaa dhintay ninkii holokay walaalahayna madaxweyne ahaa Manco Khan la odhan jiray. dabeetana laba kale ay holaka walaalayiin oo Ariq Bokaan nin la yidhaahdo iyo Qablay baa isdilay oo madaxnimadii isku dilay. nin isagu islaamay oo Barka Khan la yidhaahdo oo ina joojiya Jinkas Khan baa wuu isna waa oo meesha ka odayeynayaana wuxuu raacay Ariqa Buka. holaakana wuxuu rabay labadiisa walaal Qablay inuu meesha qabsado. holaaka ciidamadii qayb ka mid u Shaam dib ugu lano ayuu Shaam kala noqday oo Tabriis buu dib ugu laabtay. ninkana wuxuu kaga tegay meesha katabqa iyo ciidankiisi iyo soconaya meesha soo degay. katbuqa bay u akhriyaan be katbuqa ninkan la yidhaahdo waa nin aada u kibirsan dhan marka laga eego waa rugcadaa dagaalyahana. ninkani nin da'yar maaha, waa nin ugu yaraan 60 ka dhaafay, waa nin 40 sano ku dhawaad dagaal ku jiray. Jenkis Khan ciidamadii la soo bilaabay buu ka mid yahay. Jenkis Khanna waqtigan hadda la joogo ee Caynu Jaaluud ay dhacayso 40 sano ka hor buu dhintay. 40 sano ka hor ninka dhintay buu dagaalada kula jiray. danminis waa nin 40 sano ku dhawaad janan goob dagaalay taagnaa weeyaan, waa khabiir yani caskariya. laakiin markan isla weyni baa haysta oo dee weligii lama jebin, umana haysta muslim baa wax iska celin karaba. wuxuu ka cadhaysan yahay Qasadii laga soo tallaabay. dabeetana isagoo cadhaysan buu meesha yimid halkuu soo degay.
muslimiintii reer miyiga ahayd iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka deganayd iyo shacabka ahayd markay ogaadeen qutus inuu dagaalku ka dhab yahay ciidamo fiicanna wato dagaalamayana waa la wada xamaasadooday. Baadiyaha iyo dhulkao dhan baa laga soo kacay, waa la soo raacay, waa kula jihaasamaynaa baa la yidhi. dadkani waagii hore xaggay ku maqnaayeen markay kooxda yare tataarkii intay dhex bartay ilaa Qasa haysatay, qudwo iyo imaam iyo ciday ku daydaan baanay haysanin, cid hogaamisaan haysana shacab iska fara maran bay ahaayeen. markan see qudway arkaan ciday raaci karaan baa u muuqata, waa la wada dabagalay. qutus marka dadkii muslimiinta u yimi ee beereley iyo reer miyiga iskaha wuxuu arkayaa inaanay ahayn dad caskarinimo u tababaran, waqtigeenana waqti uu tababarna ka gaadhsiin kara maaha. dadkii oo dhan wuu qaatay, laakiin wuxuu aqbalay ciidamadiisoo dhan inuu u tafriiqiyo ama ugu talagalo dagaalka iyo frontka inay galaan, dadka kanina wixii logisticska inay uga shaqeeyaan. oo dadkani hadday kuug noqoto, hadday hubka safayntiisa noqoto, hadday dadka buka iyo dadka dhaawacma noqoto, hadday wixii shaqo gacmeed ee la dirayay, hadday fardaha iyo soo daajinteeda noqoto, hadday fardaha iyo geedasiinteeda noqoto, hadday biyo keenis noqoto, wixii shaqo ee kale ayuu u xil saaray inay qabtaan. ciidanku dhammaantiina inuu u baxo dagaalka keligii inuu galo, iyo asawaadi lacdab tirada inay badiyaan oo meesha marka hadday ciidan yari ka muuqdo iyo marka dhulkuba soo madoobaado, waa dagaal nafsiya, xarbi nafsiya bay ku haynaysaa cidda kasoo horjeeda. intaa waxaa ka weynaa uu u diray silaaxi dhabta ahaa oo ah inay rabbi tuugaan oo baryaan dumarkii iyo caruurtii iyo wixii wardiga loo hayo oo rabbi loo baryo subxaana wa tacaala. dagaalkii isagoo halkaa ciidamadii isu safteen ay marayso, ciidamadii muslimiintuna weli ay qarsoon yihiin oo aanu arkaynin ninkii la odhan jiray Katbuga, ayaa cid marka ilaahay jabinayo ilaahay baa wasaaishii hagaajiya. nin ordayuun baa u yimi muslimiintii, wuxuu yidhi waxaan ka socdaa Saarimuddiin Aybak baa isoo diray. Saarimuddiin Aybak waa muslimiintii Shaam lagu qabsaday ee dabeetana khidmada ka qayb gashay gaalada soo raacday. miyaa la qasbay mise can tawcan buu soo raacay, allahu aclam, oo markaas ka tirsan ciidamada. war buu soo dhiibay ninkan sinaa uu faafinayo muslimiinta u gudbinayo. wuxuu ku yidhi u tag ninka qutus la yidhaahdo, waxaad ku tidhaahdaa waxay soo diray Saarimuddiin Aybak, waxaad u sheegtaa marka koowaad ciidanka tatar xooggii laga biqi jiray ma laha, waayo wuu xoogyahay in hoolaako qayb badan dib ula noqday. midka horta ogaada buu yidhi taasi macnawiyaadkii dadka kor bay u qaaday, tataarku tataarkii la yaqaanay inuu ka liito. qodobka labaad buu yidhi Al-Ashraf Al-Ayyubi Amiiru Xams oo markii hore soo raacay tataarka dib buu malaa-isu canaanto wuxuu go'aansaday dagaalku markuu dhaco inuu jebiyo tataarka oo uu cararo. ciidanka qaybta iyada waanu la fuqaynaaye taana kusoo talagala bay yidhaahdeen. qodobka saddexaad wuxuu yidhi tarkiibada ciidanka uu wato Katbuga maymanadiisa xoog badan, ciidanka garabkiisa midig baa ka xoog badan garabka bidix, saa daraaddeed garabka midig iska ilaaliya. qutus umaradiisii buu yeedhay maxay idan la tahay bay yidhaahdeen. waxay yidhaahdeen garan mayna inay tahay khudca iyo inay dhabtay, taktiki inaga laynagu jabinayo inay tahay iyo inay run tahay garan mayno, digtoonideennana waa qaadanaynaa, sideennina waa ku soconaynaa, laakiin ma garan karno ninka kani gaalka ka yimi inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo. waa 24 Ramadaan 680 hijiriyada, habeenkaa wixii la tukan karayaa la tukaday, waa la ducaystay. subixii 25-aad ee Ramadaan ayaa waagu baryay, markaasaa amar wuxuu siiyey qutus inuu ciidanku hogaaminayo Bebras ee muqadamadaha ay soo dhaadhacaan buuraleyda iyo way isa soo muujiyeen.
لكن دقالك هو حرب نفسية سايكولوجيكالي بقى ليسو جبية عينك مر مصودة دادعين كتيبة كتيبة هورين هورين يا أنوكو نقبل الله سوى داي هورين هورين يا أنوكو نقبل الله سوى داي عندما دا رسمي وطه قطس زي قوضة كالنوعة كتيبة با در نوعة مدب نوعة فردان نوعة هب نوعة سيدتا دابا تنقل بهورين بسودة دكتة مدب قارة له كتبغى وايابا كتبغى وحان صوى سعودة كالوضة نوعة دابا تنصار مدين كي ورك سوفا فينا يولا سعودة صار مدين با ورمى يوح لي عن عيد مركي اي صواب بحضي ايي صوم مغدان عيدمدي مسلمين تونا كوخدي اوغو سو هريساي بو يلي waxay hayeen koox midab casaana iyo cadaana wata midab guduud iyo cadaan bay sitaan hubkuna waa u dhanyay wana qurx badan yiin bu yiri ahad moodaa inay arda askariya maraya yani in askartu markana ay damaashada isee dabaaldega ku jirto kale in la marayo raga waa soo dhaadhacay سار المدين وحليه ويابي كتبوها مركو أركي عيدا ماذا نوع كره وايو وحي غان عيدا المسلمين وصد حمدونه قال عدا كتير ردو فايسك وحكس وطورطورة أما مركا الله يسار كعرارة أما يسسو ديبة لكن مسلم فعلها صور دكتور مدباله فرو موارك واحد آذان سار المدين أي بكبا وحليه كتبغى كتبوها با وحي قولي رنك من هذه رنك وكلمة فارسية بيدا دانو اللونكا مدب كان يا وطبو لي عيدا هنا واقوما واعيدا ما يعني فرقاته ووتي اما بوتو ينكيك سعودي المسلمين تو على مدك لانو علي وقوتدي كما اي ويدي وعلي قوتدتني وقوتو وطو سنقر الرومي سنقر الرومي واحد أمراء المماليك البحرية دي هر الرق خط السنويان إسوع على رأي الشامي ما دي بلو سوع ليه وكان الندوة وين عيدا كميت كميدا مر لباد بواح صوب حيث بلو بوريك سودة دقة هدنا قول قول سيدتا در يلوة سفر مدى بردي يا در لي قول سيدتا صوتا دع دي هدنا مر لباد بويد يو عيدا مدني واي بويد ويد عيدا كنا وباللبان الرشيد باللبان الرشيد اسنه وممالكتي بحر قال انك ترسل وغلطي شام كسو نقطه يسونا وشرا اسنه مقع عالي بيه سارم الدين اي بكو حلي عيد مدي مسلمين تقول بقوت عصوب بابا صور دع دعضه ومد عصوب له سيدي اي ويدين اي مركي دمانا بكالكرم وايو anna magacyaan u sameystay biiro kana waa guutadi hebel uma iska idaadaa biir barka guuta soo dhaadhacdaba uma sheegaa biir guutadi soo dhaadhacdaba magac buu bixiyay markii bibris iyo ciidankiisa ay yibaadeen banaankii ciidamada muslimiinta marka kan waxa lagu dalbanaya muusiga la garaacayo qalab durbaanadan iyo waxan la garaacayo قلب تاني الدربان هذا انقاب كالله قرع يا وحي شيخ يا انتقال كقاب كالله قليه انا دويرا رسو انا تسوكيسو انا دبو قرانيسو انا دهرو سعانيسو انا دميدك تحوشينيسو انا دبيدح تحوشينيسو وحا صور دمي ورو مباحنا وحا يباح انت هاي كوح دبان بويدة دمب موسيقى سيو قرع دا وحي شيخ يسا قاب كادو دقال قليش وحا الله قرع يا مركاسي موسيقى احدا دعا دقال كهرو سعانيسو waa soo dhaadheeceen ciidanka dhammaantii qutus baa maamula shanankiisan koowaadna awaamirta muusiga dambu ka siinaya katabgaana waaba cadhaysan iyo waxay ugu muuqatay katbuga inuu degdeg dagaalka u dhammeeyo dabeetana bikaamil geyshihii buu ku soo galay dagaalka ciidamadii tataarka iyo kuwii muslimiinta isku soo dhowaaday muusigadii iyo wixii baa dhacay labada nin ee ciidamada kale hogaaminaya waa laba nin oo khabiira kanna waxaan dhihi afartanayo sano dagaal ku soo jiray kanina ilaa dhowr iyo afartanadii isba ku soo jira waa laba nin oo rugcadaaya
dagaalkii wuu bilaabma. iyadoo tataarku xooggoodii oo dhan ay adeegsanayaan, muslimiintu dagaalka waxay ku tala galeen khudo saddexaba la soo siiyey Peebris inuu ku dagaal galo. Ta koowaad, inuu dagaalka bilaabo laakiin aanu xoog hore u socon, ee nimanka in la daaliyo uuna, inuu daaliyo ciidanka kan ayuu isagu dagaalka usoo galay. Muddo markay socotay oo tataarkiina xooggoodii oo dhammi dagaalka soo galay, ayaa muusigii dib loogu garaacay. Waxaa la amrayaa inuu dib u gurasho sameeyo. Dagaal seefeed oo socda, inaad dib u gurato khito fudud maaha. Waxay yidhaahdaan taariikhyahanada qaarkood waa dagaalkii Beershiya dagaalkoodii ugu weynaa ee ugu dambeeyey waa qaabkii saxaabadu ku jabiyeen, waa qaabku u dagaal galay ciidanku hogaaminayay Nucmaan ibnu Muqarin, saxaabigii la odhan jiray. Muqadamadiisa halka Beebrasna waxaa ugu jiray saxaabigii la odhan jiray Alqacqac ibnu Camar Atamimi. Alqacqac waa dagaalyahanadii muslimiinta taariikhdaba ugu weynaa ee soo mara, isaga iyo Khaalid. Labadan saxaabi dagaalkay hogaaminayeen halkan Qutus iyo Beebras oo kale isticmaalayeen. Khutada dagaalkaasi waxay ahayd in la galo muqadamadu ay dagaalka gasho, ayuu beenguurto soo jabto meel khatara markay ciidamada kale soo wada galaan, kuwa kale muslimiintuna hareera inay kaga yimaadaan. Oo saasi dagaalkii Beershiya loogu dhameeyey waqaabku u dhacay. Nafsu shaakil abuu damcay Qutus inuu ka faa'iidaysto. Markaa waxaa la faray Beebras inuu dagaalka hore u qaado, markay ciidanka uu bahalkao dhammi soo galaan inuu dib u gurto waa si khatar. Dib u garashada haddii lagu raaciyo lagaa dulboodo, khatarteeday leedahay. Adoo dagaalamay inaad dana dib u socotaa, tiibuu dib ugu guulaystay wuu u socday. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa ciidanka tataarko dhan in la soo geliyo bartan bannaan oo afkii yaraa ee horaa laysku haystaa, dabeetana dib siduu ugu guranayo ciidanka tataarko dhammi waxay soo gelayaan, ishan bannaan ayaa laysku haleelaya. Beebras khitadii wuu fuliyey, dib wuu soo gurtay. Waa khita runtii u baahan ciidamo maahiriina oo farsamo yaqaana oo rugcadaaya. Waa ku guulaysteen iyagoo aan jabin haddana inay dib u gartaan oo tataarkao dhammi intan bannaan soo galo. Halkaa markay maraysay ayuu amar bixiyey Qutus in la garaaco muusigadi oo ah ciidamada muslimiinta inay dhaadhacaan ee dabadda joogay. Intani muqadamadii iyo qurabay ahayd. Buurahan ku weegaaran meeshay saaran yihiin, dabeetana waxaa la soo dhaadhiciyey wixii ciidamo dabadda saaraa intoodii ugu badnay. Tataarkii waxaa ku soo baxay wax cusub. Awal waxay islahaayeen intatan canka geliya, xooggoodii oo dhan intan bay ku isticmaaleen, ciidamo ixtiyaat iyo meel may dhiganin, iyagu dhammaantood dagaalka way ku jiraan. Laakiin ninkan daaliyey waa kooxdii muqadamada wadato qura ninkii ahaa. Waxaa soo dhaadhacay markaa ciidamadii muslimiinta ah oo dhan. Weliba wuxuu soo diray koox iyadu wadada xidha, halkii layska soo riixay koowaad iyadu xidha, meeshii waa la awday. Dagaalku marka kan wuu isbedelay. Tataarka wax riixayay, muslimiintiina meeshay ku soo weegaarmeen. Labada kooxood kooxunbaa hadda la waayaya, waayo kooxda gudaha ku jirta dagaalkoodu maaha hasiimo iyo nasri maaha. Ciidanku markuu ku dagaalamayo ama guulaysa ama jab, iyo markay tahay nolol iyo geeri bes, waa inagan dhan walba waa laga xigaa. Inuu dhinto iyo inuu noolaado wax ka dhexeeya ma jiro ciidanka tataar. Tataarkii waxay arkeen albaabkii dambena inuu oodan yahay. Waxay go'aansadeen markaa dagaalka ma dambaysa inay dagaalamaan. Waxay dagaalameen dagaal aad u xooggan. Sidii uu saarimuddiin aybak uu sheegayey, maymanadii tataarku way la soo kacday maysaradii muslimiinta, rag xoog badan ba ahe waa soo kiciyeen. Qutus oo weli dusha ka daawanaya ayaa wuxuu arkay maysaradiisii oo lala soo kacay, dabeetana ciidanka luu ku xoojiyey waa lala soo kacay. Marka lala soo kacay waxay ku dhawaatay inay waqcaddu isbedesho oo ah tataarku dhankan hadday soo jebiyaan inay iyagu dusha wada maraan oo muslimiintu gudaha gasho, oo khutadii muslimiinta ay dejisay iyaga inay dib
ugu noqoto qutus markaasuu go'aansaday inuu isna dhaadhaco isaga iyo ciidama wuxuu watay inuu soo dhaadhacay muslimiintaasi aada baa loo cadaadiyey qutus wuxuu go'aansaday markan inuu geeriyoodo wuxuu iska dhigay koofiyaddii birta uu sitay dabeetana isagoo aan waxba xidhnayn buu dagaalka galay wuxuu galay isagoo qaylinaya oo weedha ah taariikhda caanka ku ah waa islaamaah isagoola buu galay yacnii waa islaamaa waa tallaa islaamkiiye isagoo leh ayuu dagaalka soo galay raggii dagaalamayay markay arkeen qaa'idkoodii ugu dambeeyey boqorkiioo dagaalka ku jira waan koofiyad dagaal xidhnayn oo dagaalkiina adag yahay waxaa isbirit ruux baa dib u gashay macnawiya oo dagaalkii dib bay u xoojiyeen waa iska dhiciyeen maymanadii soo riixaysay dib bay isaga dhiciyeen qutus markuu dagaalka bilaabayba nin baa waran la egtay fallaadh la egtay oo faraskiisaa la dilay isagoo bilaa faras u dagaalka gala axad alquwaadi almuslimiin baa uga daadegay faraskiisii oo leeya amiir almuslimiin fuulkan wuxuu ku yidhi xoogaaga ama nafcigaaga muslimiinta ka hakran maayo fuushanow anugu saan baan ku dagaalgelayaaye isagoo aan faras wadan oo koofiyaddii birta ahayd sidan ayuu dagaalka galay kadib baa lala soo gaadhay fardihii reserveka ahaa qaar ka mid ah isagoo weli dagaalka ku jira waa la canaantay markii dambe waxaa la yidhi muslimiinta waa jabin gaadhay haddaad adiga lagu dili lahaado bilaa faraso bilaa waxba haddaad dagaalka iska soo gasho oo sikastaa lagu dilayaay muslimkaa jabin lahay wuxuu ugu jawaabay anigu haddaan dhintana jannaan geli lahaa islaamkuna rabbi aan dayacayn buu leeyay aniga ii dayacmi maayo imisaa fulaan iyo fulaan iyo fulaan geeriyooday buu yidhi aniga hortay oo qaa'idiin muslimiin oo la yaqaanay ilaahay baa leh kan oo ilaashanaya dagaalkii marka kan wuu isbedelay muslimiintii waa iska soo celiyeen maymanadii waa la soo kaceen xad baa laysla soo gaadhay katbuqaa laysula yimaado ciidamadii weerarka waday waxaa ka mid a nin la yidhaahdo jamaaluddiin aquush ishams ashamsiy jamaaluddiin aquush waa raggii iskaga soo hadhay naasir yuusuf markuu dagaalami waayey dimashik iskaga soo baxay ee ciidamada uu ahaan jiray oo ku soo biiray qutus iyo ciidankiisa jamaaluddiin aquush ayaa katabqa madaxa ka gooyey katbuqa isagoo u haysta uun dee waaxid ka mid a tataarka aan ogeyn ba inuu yahay ninkii meesha watay ayuu kow kaga siiyey sinaryogii dagaalku markaa uu isbedelay waxay u muuqatay inay jabayaan laakiin marka kan meel ay ka baxaan ma jirto waa inay ama isdhiibaan ama madhaan hadday isdhiibaanna in lalaynaya way garanayaan waxay go'aansadeen inay waddo furtaan xoog bay u dagaalameen dariiqii waqooyiga ee meesha ka bannaanayd bay furteen dabeetana way ka baxeen waa yaaceen meel labaatan kilomitir u jirta caynu jalut oo beesaan la yidhaahda bay degeen muslimiintii waa ka daba timi qutus wuxuu rumaysan yahay meeshan ama muslim dambe in la waayo ama tataar dambe la waayo uu ka daba yimi biisaan baa laysugu yimi haddana muwaarikhiintu waxay dhahaan dagaalkii hore ka kulul baa ka dhacay waxaanay ku dhowaatay mar labaad in muslimka lala soo kaco waa la itixaamay laakiin maadaama ay dad badan oo mukhlisiini ku jireen ayhii dartiina u dagaalamayeen ilaahay wuu sugay mar labaad bay keensatay baa la yidhahdaa qutus isagoo waa islaamaale inuu goobta galo iyadoo lala soo kici gaadhay ayuu haddana dib goobta u galay muslimiintii markay arkeen madaxdoodii oo dagaalka frontka kaga jirta waa adkaysteen iyana qudus waxaa la yidhahdaa maalintaasi wuxuu ku ducaynayay yaa allah unsur cabdaka qudusa cala tataar ilaahay oo addoonkan qudusa u hiili ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u hiiliyay
عيدان أنا فرطا سندود لسوشبين أي عن بكرة أبيهم لخرترة جيش تطار إيميش مريي ولا مريي مسلمين تنوى قول إستيه مرقى سقوط السجود سقوط قدرك كحقية وإله سبحانه وتعالى وما هدع لنيا دمشق بغل يكتر كيلومتر بيوترته قدس وحكا قوانا الشامن وكساره دبتنا انتو عيد مليسي يدد كي داو عمي وحن ميت كآسانية ورور سنية أي وراء قدر غير دمشق ولي هاي بإذن الله وان صوص عضاه قال دي نواسه وشبي ما قال دي مركي مغلين قال كي بالك شبي ديبن بابي سؤال بابو لأنو حامية دي ماشي تشوفتي شعب كاكو في الأضي هي دمشق بي حرشتي صدم في رمضان بو صدق لي دمشق ودي بو حرح وشعب كي عادي قاهو حرشتي وكوي مدح دوها وتتاكو ماشي كي قلت قيل لأيي وقار حل حدي وماشي ودن وفر رادين قال دينا سيدك قاموها دينه قائد كيسي مهم كاها ببرس بوكا دبا بيري وحود دبا درين وشام ودن حريه قاضي دمشق ابن تركي لورنج روي عسلين نجم الدين أبا بكر من الله إلى أن قضى لقد قال مسلمين توحي عيدين عيد الفطر فرح يقول لا أي دمشق عيدين فبرس عيدا كيو ودي ما قال دي حلب بو قلي حلب حامية دي تتاكي تشوفتين عبتو مرية دور قدبات قدهود أي الشام وردن لقا قصاري إنما كتتار لا إلى هستي ودمائي وحمر كاقا عنت مسلمين تكو ترتلي بيدع الكيدة إلى أي الشام وردن أي مسلمين تو قبصده لابدي ودن نوال اسكدري سيام فتنة دي هم قريدون كهيدو صون نقنين فبرسوان سياسينا ومرا دي سقال صوت دقال قشي إيا كوي كهريمي قار كمي ده كوي كهريمي قار كودة واركيين عن الفايدة لحين هل دلي بويري هو دلي قار كمي دهنا كي سارم الدين ايبك لسعودية أشرف الأيوبي ييروا قوشة بيا يكا كاوحو يري حمستادي دبما ملوغا نغو مد على الدين ليداده ابن بدر ابن اللؤلؤ بدر ابن اللؤلؤ ايه هاي سنجري موصل الا امكاينو كصور رنين انكيسي كان حلب بوديب حمانة يدا ننكي يستقل لدقال غلي منصور اي السيدي دوغو علي ويستقل رقي الجهاد كقيب غلي بوها كتبوغا ننكي دلي جمال الدين اقوش ساحل فلسطين يغزى بوديب دمشق على مدين سنجر وأنن كمدة قوادي ووناية مماليكته أي سجن وديبه لبعضنا يلحق للشوال وبالكذب عين شالوت أي ديب جوري وكنا غضي مصر تطار كدقال كيسي كواد إلا كبيه نول كان كدعه عين جالوت وحي نغطي ماشي وقد بيسير تتار حوق له وقصة دقال قالي كرا قطسنا كرسي جيسي يا وحر نوح السيستي إن المسلمين تقول ليستو وهي قوشا مركي لقاري والرقية يسهيين يدب لون نغطي يدب وشكي أنا يساقو مسر مقاري ما يلدي حالي ودي لفطس كوب يطبان بلوت يما المبو مضحها فبرس باق افصادي الدولة نمادي اسلامي قاهي اساقا تضبا ايا طبانسا نضوضا دنبي حكومة ايا قولا واوين اسلامي انا مركي دنبي سوهو ايا محا كدا شي رابك كدا شي محون نغضا رابك كدا شي محون نغضا كو مسلمين تو اي برتار ربي قوضا اي كون نغضا الهي هاتي كون نغضا الهي وهي لين ايو لبا
waxaa ka kacay dulinimadii nafsiga ahayd ay moodayeen dii tataarka la arkay in la jabayo ama tataarku dad axaadiid ka samaysan oo aan la jabin karin inay yihiin. waxaa soo noqotay haybaddii dadka muslimiinta ah, holaakood dib uma awoodin. waxoogaa yaro mar xalab u soo diro, weerar ku soo qaadqaaday, ma inuu soo hungureeyo inuu xaggan dib ugu soo noqdo. ciidamadii tataarka ee shaam iyo turkiya iyo falastiin joogay waa la tirtiray. 146 sannadood tataar dib uguma soo noqonin. tataar soo noqda waxaa ugu horeeyey 840 kii itixaanka ahaye taymuur link la odhan jiray islaamka sheeganayay, markuu dib u soo noqday baa ugu horeysay 146 sannadood kadib. caynu jaaluut waxay kaloo noqotay shahaadadii markhaatiga u noqotay dowlati almamaaliik inay rag talin karo oo dowlada yihiin oo muslimiinta difaaci kara. aasaarta ka dhalatay waxaa ka mid ah maadaama dimashq iyo baqdaad iyo qurtababa ay dumeen, qurtabana 460 bay soo duntay 20 sano ka hor baqdaad, qaahira waxay noqotay caasimada cusub ee muslimiinta, waa meeshay ka bilaabatay umuduniyahay maanta tay. taariikhda qaahira ugu fiicani waxay bilaabantay marka kan. waxaa dhammaaday dawrkii ay lahaayeen nimankii ayuubiyiinta shaam isku ereeriyan jiray oo dhan. waxay bilaabeen mamaaligtu inay xoreeyaan kadib dowladihii raaya kristanka meesha ku taxanaa ee hore ay ugu taag waayeen cimaadaddiin zanki iyo nuuraddiin maxmuud iyo salaaxaddiin ayuub iyo dowladahay u taag waayeen 464 qaysariya magaalada la yidhaahdo iyo xeefa ayay xoreeyaan 465 saft iyo qolayqira fii turkiya ayay xoreeyeen, oo waxaa la yidhaahdaa 40,000 askari ciidan ku dhadhow haysam kii armaniga ahaa boqorkii la socday holaako ee baqdaad wax ka galay waa meeshiisii. waxay ka soo qabteen haniimada bay yidhaahdeen ninkaa meeshiisa laga soo helay ilaa muslim oo dhan buu soo dhacaye. ciidanka haniimada markii loo qaybinayay looma miisaamina, waa loo weel daray baa la yidhaahdaa, yacnii nin walba masaftu waxay qaadaa loogu riday xooluhu sitay ay ka marka dambe laga qabtay. 466 wuxuu bebros dib u furtay yaafa meeshan la yidhaahdo. 476 imaaradii kristanka ugu horeysay ee caalamulislaam ay ka furtaan buu dib u xoreeyay antakiya meeshan la yidhahdo turkiga kaga tirsan, waa bohmond isna waa kuwii baqdaad wax ka gubay buu ka mid yahay. bebros markuu dhimanayay mudankii hareeraha ku tirsanee dowladaha iyo reer masiixiga ah kama hadhsanayn ilaa iyo caka iyo suuriya sayd iyo qrablis iyo bayruut baa ka hadhsanaa, kuwaana shaamna ama masarna waxaan ujeedaa suuriyana tarsus iyo laadaqiya ayaa kaga hadhsanaa. 648 ayaa qrablasna almansuur qalaawuun oo isna ka mida mamaaligtaa furtay. 609 ayaa inankiisi alashraf khaliil ibnu qalaawuun isna wuxuu furtay wixii imaarad hadhsanayd, yacnii 270 caynu jaaluud kadib imaarad masiixiya kama jirin shaam, wixii dowlad yar ka tirsanaay oo dhan way ka takhalluseen. intan waxaa ka weyno u baahnaa inaan si dhaba uga warabo, laakiin maadaama muxaadaraadkani dheeraadeen aan dul marayo. kuwan aan ka warramay waa jeeshkii muslimiinta ee ciidanka ahaa. ciidan kaley muslimiintu leeyihiin kuwa ka xoog badan, ciidan la yidhaahdo ducaad oo iyagu quluubta dadka furta aan dhulka furanin. taariikhda dunidana dib u bedela marka laga reebo shaam iyo masar intii kale tataar baa haystay. goormay islaamka ku soo noqdeen? waxay ku soo noqdeen iyagana rag baa u xidhxidhay quluubta reer jankis khaan inay furtaan oo ay dowlado islaamiya ka dhigaan. waxaa bilaabmay jankis khaan wiilashiisii inta badan dagaalladay ku dhintariya waxaa kan kuwa awowga u ahaaba islaamku ku bilaabmay. marka waxaa islaamay barka khaan
baatuu la walaalayay ninkii yurub furtay, aabihii waa odagii raashiya furtay, jiiji la odhan jiray, jiiji wayna Jenkis Khan, baato iyo barkaa walaala ah oo ilmo jiijiya. Barka wuxuu noqday ninkii ugu horreeya islaama sida taariikhyahanada barh qabaan, waayo taariikhyahanada barh kala waxay qabaan. Barka wuxuu ka tirsan yahay aalusii dahabi, yacni markuu dhimanayo Jenkis Khan waddanadii uu xukumayo dhan wuxuu u qaybiyey 4 inay ugu waaweynaaye u dhalay. Marka aalusa dahabi raashiya iyo waxa ku xeeran ee ka hooseeya oo dhan waxaa la siiyey baatuu inuu xukumo. Baatuu markuu dhintayna akhiiran waxaa qabsaday Barka Khan. Barka Khan waa ninkan aan kuleeyahay, waa nin muslim u noqday oo alimaam albakhardi bakhardi sheekha la odhan jiray, waa sheekh muxadita. Imaam Dahabi wuxuu leeyahay rajul muxadita oo zaahida oo athariya oo caalima buu ahaa mararka qaarkood, laakiin suufinimana wuu qabay oo simaacan xatradana waa yaro dhegaysan jiray. Salaatu tusaabiixna jamac buu ku tukan jiray bay yidhaahdaan, laakiin waxaa nin caalimo laga haybaysto. Ragga iyo raggay ka mid yihiin ayaa dad badan quluubtooda ilaahay ku furay. iyagu markaa alqabiila dahabiya bay ahaayeen. Barka Khan markuu muddo waday, isaga waqtigiisii dadku ma wada islaamin, laakiin 10 kadib dowlad islaamiya weyn bay noqotay. qabiilka labaad waa Jagtay. Jagtay waa ninkii ugu adkaa ee u dhalay Jenkis Khan, ee madhabkii Alyaasiq fulinayay, oo muslimkana la colahaa, qoysaskiisana qayb ka mid ay kristanka ku xidhnaayeen. Aad buu muslimka colulahaa, waqtigiisii wuxuu mamnuucay xoolaha in la gowraco, halkaa laga dalooliyay buu yidhi. Muslimkana baktigaa cunaysaa buu ku xukuma. Wuxuu mamnuucay waqtigiisii in webiyada laga weysaysto, iyo dhulkaasi oo dhan buu ka mamnuucay. Nin aada u axmaq u ahaa, uu dhintay, isaga qoyskiisii waxaa dhaxlay Mubaarak Shaah. Mubaarak Shaah daa'irat almacaarif iyadu waxay sheegaynaysaa inuu yahay ninkii ugu hor islaamay ee qoyskan ka mid ah. Waxaan filayaa 644 meelaha maya 644 inuu qabsaday isaguna madaxnimada meesha. Yaa ka mid a islaamay Holaako, waa ninkii Baqdaad dumiyey aynu ka warannay. Inankiisii Axmed Sakwadaar baa islaamay oo qabsaday meeshii, kadib inanu adeeru yahay oo kristana ku kacay. 2 markuu xukumayay baa la dilay, qolo kalaa qabsatay. Laakiin waqti yar kadib haddana kii isaga ku kacsanaa inanu dhalay abaqa, inanu dhalay waa Ghazan ibn Arqan ibn Abaqa ibn Holaako ayaa islaamay. Walaalkii baa isna islaamay oo ligaarta la odhan jiray, iyana Beershiya dibba islaamka ugu noqotay. Markaan taariikhda dib ugu noqdo, waxaan uga jeedaa uun inaan idiin tilmaamo jeeshkan wax jebiyey jeesh aan ahayn oo kale ayaa iyana quluubi naas furtay, oo inta badan dowladihii bariga xigee dambe aynu soo dhaafnay ciidan laguma furanin. ee waxaa lagu furtay maxay? Sabiili dacwa ayaa lagu furtay, dabeetana dib bay u soo noqdeen dowlada muslimiina. waxaan jeclahay markaa inaan soo koobo waqtiga dheeraaday. waa dad badan oo muslimiina oo xataa dowladda u shaqeeyey, qaar muslimiinta wax taray iyo qaar dhibaba way lahaayeen. matalan Maxmuud Yalwaaji, ninka la odhan jiro kale Okday, oo ah ina Jenkis Khan oo boqortooyada qabtay ayaa wasiir ka dhigay, dabeetana wixii magaalo muslim ee la dumiyo dhan isagaa dib u dhisay, Bukhaara iyo Samarqanda iyo Khawarzam iyo Khajanda iyo magaalooyinkii waaweyn ee muslimiinta oo dhan. Maxmuud Yalwaaz oo wasiir u ah dowladdaasi baa dib u dhisay, muslimiintuna ayaa aada uga mahad sheeganayeen. waxaa ka mid ah 3 oo uu sii dhalay, Mascuud Alawal, Mascuud Thani, Mascuud Raabic ilaa laga gaadhayay, oo iyaguna dib muslimiinta wax ugu taray. cagsigooduna waa jireen, qaar bidhi qaatayaal ah, xabash camiid iyo
gabadh faadumo la odhan jiray iyo mid wasiir ahaa cabdiraxmaan la odhan jiray iyo koox kale oo bidhqaaqayaal oo sii gumaaday muslimiintana waa jiraan laakiin waxaan uga jeedaa un ama ha ahaadaan maamuladii meesha ka jiray dad muslimiin oo fiican oo ka soo baxay ama ha noqdaan culammadii muslimiinta meesha ku hadhay masalan sheekh bakharziga sheegaya sheekhiisi isagi iyo nin kale sacduddiin bakharzi iyo nin kale uu soo wada diray waa niman suufiya ah dariiqadii waa la soo diray isaga waxaa la amray maa waraa annahar inuu tago bukhaaruu soo galay oon wax nooliba joogin markaasuu iska dul degay xer buu ku dul sameeyey muslimiintaa dib ugu soo noqotay ilaa iyo ay magaalada dib u camirantay oo haddana tarabi nin la yidhaahdo oo wadaad suufiyaaba isna haddana dib u sameeyey tawradu xoogaaya oo wadaad kalena ka haystay dabeetana wuxuu yidhi ruuxaaniya waxbaa ila socda waynu dagaal gelaynaa dad badan buu dagaal geliyey tataarkii baa baqay buu isyidhi waa dhab malaakan ruuxaantan iyo waxaanu sheeganayaa dagaalkii markuu dhacay kooxdii hore waabay la kaceen fallaaxiintii iyo faashishkoodii iyo waxoodii bay ku jiidheen laakiin dee markuu dagaalku dagaal noqday baa la waayey ruuxaantiina dabeetana fallaaxiintii muslimiinta ahayd baa dib loo gumaaday magaaladii baa la damcay in dib loo baabiiyo maxmuud iyo alwaaj ayaa boqortooyada dib ugu cararay waa jagtay ka raba inuu meesha baabiiyo oo mar labaad badbaadiyo yacni waxaan uga jeedaa raggii idaariyiintaee dowladdaa ku biiray dad badan oo ka midina madaaristii islaamiga ahayd iskuulladii islaamiga ahayd magaalooyinka islaamiga ah wixii muslimiinta dib bay usoo celiyeen raggii culammada ahaana quluubtii dadkii muhaajimiinta ahayd bay furteen ilaa taariikhyahanadu ay yidhaahdaan lama arag ummad la jebiyey oo kii jebiyey uu diinteeda qaatay taariikhda waxaa la yaqaanaa ummad la jebiyey oo qaadata maxay ninka wax jebiyey dee diintiisa laakiin ummad wax la jebiyey oo kii jebiyey ka xoog batay haddana uu iyaga diintooda qaadanayo dariskan oo dhan ama darsiga kan sidaa u taqaaniin dantan ka lahaa hal wax bay ahayd oo ah taariikhdu maanta may bilaabmin haddii maanta muslim jabay waayo horoo la jabay baa jirta haddii maanta dad gaajoodeen taariikhdii oo dhan kama warrami karay masar wax dadkii la cuni jiraa jirta gaajo daraaddeed casrigaanaan hadda ka sheekeynaya boqol sano ka hor masar dadkaa la cuni jiray xataa dhakhaatiirta dhakhtarradu waxay khatar galeen dhakhtar baa la odhanaya kaalay dad soo dawee show isagaa la rabaaba in la bireeyo waa la gowracan jiray markuu guriga soo galo xadkaasay gaadheen hadday gaajo tahay hadday baahi tahay hadday dagaal tahay hadday colaad tahay wax ka foolxun baa soo maray laakiin intaba dad baa ilaahay gacantooda dib ugu nooleeyey laakiin waa markay qaateen maxay asbaabta saxda ah asbaabta saxda ah qutus waxaynu soo marnay asbaabtuu u maray inuu guulaysto ayaynu soo tilmaamnay sheeko ugamaan jeedin ee waxaan uga jeedaa in dadka muslimiinta ay dib uga cibro qaataan waxaan soo marnay dhul badan oo muslimiin aan tilmaamay oo dacwo lagu furtay xoogba laguma furanin kii wax dumiyoo jooga ayaa isaga diinta lagu daray sanawaad bay qaadatay inay dib dowlado islaamiya u noqdaan marka waxaan idiin sheegayaa dariiqu waa furan yahaye si fiican u qaada wasala allahuma calaa muxamedi wa ala alihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin كونت تاريخ الورى بدمائي وحميت أرضي وافتديت سمائي دونت تاريخ الورى بدمائي وحميت أرضي وافتديت